درسين أنا العقلان بانا هاي ما قرتي عسكري قرن كل عيت قصدها هنا ذرو ورقدها قد العيت مشارك هنا يصد على موداي هذا ما صدق ديار وإن شاء الله أيه والله قد waa muuqaal uu dareen hadlayo mid ka mid ah ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka kuwaasi oo har iyo habeenba u taagan difaacidda sidii aynu nabad ugu hargali lahayn uguna seexan lahayn saacadihii ugu dambeeyay ayay hadalhayn badan ay ka dhaliyeen aaladda baraha bulshada qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed kuwaasi oo qayladaan xooggan ka muujiyay in mushaharkoodii ay qaadan jireen 25 bisha ilaa 24 bisha uu dib uga dhacay taasi oo ay ku micneeyeen mid aysan u dulqaadan karin sida ay ku shaaciyeen qaarkood baraha bulshada muuqaaladan ayaana qayb ka ah muuqaalada dareen soo jiidashada leh ee ay kula hadlayaan madaxda qaranka kuwaasi oo ay ugu baaqayaan in si degdeg ah loo soo gaarsiiyo waxa ay xaq u leeyihiin ciidamada qaybahooda kala duwan ayaan markii hore haysan daryeel iyo sidoo kale lacag ku filanba iyadoona halkii askariba uu qaat lacag u gaaraysa ugu badnaan 400 ilaa 200 iyagoona ku kala qaatay darajooyinka ay markaasi xambaarsan yihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu matala dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa halkii xildhibaanba waxa uu qaataa $5,000 waxaana ay kalfadhiyada qaarkood ay ku darsadaan lacagahaasi si ay u ansixiyaan sharciyo balse askariga dhaxanta qabowga iyo dhibicda roobkuba ay ku dhacayso ayaa intaasi qaatay iyadoona isla intiina ay ka soo daahayso taasi oo ay walaac badan ay ka muujiyeen ciidamada qaybahooda kala duwan kal hore ayay dhacday in ciidamada ay gadood sameeyaan isla markaana ay ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka kuwaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho isla markaana ka sameeyay banaanbaxyo walow markii dambe dib loo xaliyay ciidamadan ayaa waxay sheegeen in 5 sano ee la soo dhaafay mushaharkoodu ahaa mid si joogto ah ugu soo dhacay 24 ilaa 25 bisha balse bishan ayay qayladaan xooggan ee ka soo yeertay ciidamada iyadoo xoga aan ka ururinay ciidamada qaybahooda kala duwan kadib markii ay ka gaabsadeen inay la hadlaan warbaahinta ay noo sheegeen in arrintan dhaawac weyn ay ku tahay maadaama guryo ay ka biilaan sidoo kalena naftooda ay ku dibiraan balse waxay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in arrintan isbedel lagu sameeyo isla markaana ciidamada har iyo habeenba u taagan difaacidda dadka iyo dalka iyo diinta in xaqooda loo soo dedejiyo oo sidii hore ay u qaadan jireen ay u qaataan ilaa iyo hadda lama oga sababta dib u dhaca ku keentay mushaharka ciidamada qaybahooda kala duwan ku dooro xirmada billaha unlimited-ka adeega Dhamays Plus xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo ku shuba $17 iyo bar oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanaynin muddo bil ah waxaa intaas ku dheer adeega Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto uga shuba ii dahab kood nambarka xidig hal eber hal 4 gees